farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga kala wareegay safiirada cusub ee dalalka nigeria iyo indonesia kuwaas oo xarunta jamhuuriyadda soomaaliya looga arrimay ee villa soomaaliya uga gudoomay madaxweyne farmaajo warqadihii aqoonsiga mudane yuusuf yunaasa oo ah danjiraha cusub ee dalka nigeria ay u soo wakiilatay arrimaha soomaaliya ayuu madaxweyne farmaajo ka aqbalay warqadaha aqoonsiga waxaana uu keenay salaan uga wado madaxweynaha dalka nigeria maxamuud buhaari dhinaca kale danjiraha cusub ee jamhuuriyadda indonesia dictor mahad heri siribudin oo isna sidaasi si la mid ah lagala wareegay warqadaha aqoonsiga ayaa madaxweyne farmaajo guddoonsiiyey salaan iyo bogaadin uga wado madaxweynaha dalka indonesia joka widodo sida uu warbaahinta u sharaxayo afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdirashiid maxamed xaashi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka nigeria iyo indonesia oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhiya uu inagala dhexeeyo nigeria mudane yuusuf yunusa iyo indonesia mudane doctor maxamed heri siribudin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horeynba ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahmiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda dhankooda danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubahabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo argagixisada iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiirka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya soomaaliya ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu hambalyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka nigeria iyo indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed madaxda dunida ayaa ku dhiiranaysa in safiiro hor leh oo cusub ay u soo dirsadaan soomaaliya maadaama xiriirka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliya ay tahay mid aad u wanaagsan oo ku salaysan waxa afka qalaad lagu yiraa win to win cabdishakuur shaashaa warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya